institutions ka hadda aan in maaragtay dhisayna wasaaradu ay dhisayso ku tala jirto oo noogu jirta qashax saadka noogu jirta oo commitment igeen iyo go'aankeena kamida waa in la dhiso hay'adda leejiga la dagaalanka musuqmaasuq ama guddiga leeyahay guddiga la dagaalanka musuqmaasuq ay la dhiso baa guddiga madax bannaan guddiga su'aal kala diray wuxuu dhameystiran waayay habraaci maaragtay dastuuriga ahaa loo baahnaa iyo dhameystiran waayay laakiin hadda waxa ku jirnaa xulitaankiisii iyo hubintiisii inaan hubino xubnihii cusbaa oo imaanayay si aan u horgeyno maaragtay marka hore golaha wasiirada kadibna aan u geyno labada aqal ee baarlamaanka guddigaas in marka hore lagu horeeyo amay ku habooneed ka hor inta dagaalku uusan bilaaban kaalin muhiim maadaama u yihiin yacni sida haboon sidaas way ahayd oo inaan maanta guddigaas uu dhisan yahay way ahayd laakiin maadaama uusan noo dhisnayn macnaheedu ma ahan inaan dhahno isaga intuu ka dhismayo aan sugno isagii dhismihiisina wuxuu u baahan yahay saan sheegaba xulitaan iyo process ayuu u baahan yahay marka waxaad dhisaysid waxaad u baahan tahay wax huban inaad soo dhisid marka xulitaankii selectionka iyo vettingka waxa la yidhahda xubnaha cusub inaan keeno si hadhowti wax yani u noqdo yani institution ama hay-ad awood u leh oo gudan karta waajibka loo igmaday